doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ee ka soo gelaya dowlad goboleedka jubbaland ayaa lagu doortay magaalada kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedkaasi kuraasta la doortay ayaa waxaa ku kala tartamayay musharixiin dhowr ahaa iyadoona kursiga koowaad ee doorashada uu ku guulaystay cumar ibraahim xaashi oo kursiga hoob 114 ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ku mateli doona ka soo galay maamulka jubbaland waxaana uu helay 80 cod halka musharixii la tartamayay ee cabdi aadan cabdulaahi isagana uu helay 12 cod taasi oo ka dhigtay in kursiga hoob 114 uu ku guulaysto cumar ibraahim xaashe maxamed sheekh nuur cismaan ayaa isagana cod gacantaag ah kuu guulaystay kursiga hoob 107 ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya kadib markii uu ka tanaasulay musharixii la tartamayay xasan cusmaan aadan asad cabdirisaaq maxamed ayaa ku guulaystay kursiga hoob 120 ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya deegaan doorashadiisuna tahay maamulka jubbaland waxaana uu helay 77 cod halka musharixii la tartamayay ee siciid cabduqaadir shukri uu isana helay 18 cod cabaas cali ibraahim ayaa ku guulaystay kursiga hoob 111 ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya waxa uu helay 79 cod halka musharixii la tartamayay ee aadan mursal cadow uu helay 17 cod cabdinuur cali aadan ayaa qaab gacantaag ah waxa uu ugu guulaystay kursiga sumadiisu tahay hoob 88 ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya kadib markii uu tanaasulay musharixii la tartamayay ee axmed cabdi maxamed kaasi oo kursiga doorashadiisu inta aan la gelin tanaasulay siciid maxamed cali ayaa ku guulaystay kursiga sumadiisu tahay hoob 93 ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya deegaan doorashadiisuna tahay maamulka jubbaland waxaana uu helay 74 cod halka mahad nuur cismaan oo la tartamayay musharaxaasina uu helay 24 cod waxaana halaabay 3 cod taasi oo siciid maxamed cali uu kaga guulaystay musharixii la tartamayay ee mahad nuur cismaan maamulka jubbaland iyo maamul goboleedyada kale ee dalka ayaa xilligan wada doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya kadib heshiiskii magaalada muqdisho ay ku wada gaareen golaha wadatashiga qaranka oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee maxamed xuseen roble cumar guxuurbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.